waxaan idinkaga mahadcelinayaa gogosha aad Soomaali u fidisaan iyadoo ay ahayd in qaranku fidiyo gogoshaan sababtoo ah qofka dhintay waxa uu ahaa qof qaran. Dowladnimadana muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn ay leedahay waxa ay tahay in dadka qarannimada Soomaaliyeed usoo dhintay usoo dadaalay astaan u ah oo caruurtooda iyo waalidkood ay la qaybsadeen dadka Soomaaliyeed inay dadkaas u adeegaan. Waxa ugu horreeya la iska rabo waxay tahay in loo abaalgudo. Abaalgudka ugu horreeyana waxa uu yahay in la muujiyo sida qaranku uga xanuunsanayo. Marka hore waxaan rabaa inaan qoyskii uu General Gaal ka baxay dhammaantooda aan ugu tacsiyeeyo geeridiina naxdinta leedo ku timid. Waxaan leeyahay Ilaahay samar idinka siiyo. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa kuwa halkan nala fadhiya iyo kuwa aan jooginba meel walbay joogaan. Sanadihii tirada badnaa ay ummadda Soomaaliyeed la qaybsadeen inuu dadka u adeegayo dalka. Waxaa kaloo markhaati ka kacaya inuu qayb ka yahay taariikhda Soomaaliyeed. Dadaal badan uu dowladnimada ku bixiyey ilaa haddana isagoo da'ah uu waday. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, qabrigan Allah ha waasiciyo, intuu ka tagana Ilaahay ha u dhib yarayo. Idinkana waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh oo aad u agaasimteen. Aniga habeenkii dhacdadu dhacday ayaan gurigan imid oon ahaa dad ugu soo horreeya oo yimid. Maantana waxaan ku faraxsanahay markii la khatimayana. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan xanuunka idinla dareemayn, dareenka qabtaana idinla qabno, idin garab taagannahay. Ninka dhintay wuxuu ahaa nin qaran, nin qabiil ma ahayn. Astaanu ahaa waxay ahayd inaan tusaale kulligan ku qaadano. Haddii aad dareenteen daldaloole inay yimaadeen, meeshii lagu aadanaa aan laidinkaga soo bixin, waa idinka raalli garanayna. Dalku wuu jiri doonaa isaga anaga weyn, waqtigeedina waa la soo gaari doonaa.